waxa uu la soconayo olaha musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka galmudug. Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug si weyn lagu soo dhaweeyey musharax Kamaal Aadan Xasan Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug. Bulshada ku dhaqan magaalada dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada ka tirsan galmudug ayaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee degmada dhuusamareeb halkaas ugu soo dhaweeyey. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maayorka caasimada galmudug oo sheegay inay la shaqeyn doonaan musharax kasta oo doonaya xilka madaxtinimo ee galmudug. qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada ayaa sidoo kale waxay hadalla soo dhaweyn goobta ka jeediyeen. Waan soo dhaweyneynaa musharax intaale oo garanka aan ku soo dhaweyneynaa xafladda tan sharafta badan oo aan isku soo dhaweeyeen dadka ehelkiisa ah oo meeshaa ku soo dhaweynaya oo aad iyo aad ugu furan una soo dhaweynaya si sharaf leh oo kankacayne oo nadaamkeedu anagu aanaan wada tagi karin. Kamaal Guutaale waa nin la yaqaan da'diisana waa qarka islaam waxbarkiisa iyo waxtarkiisa iyo taamuhiisana yara idiin hayna maahan yacnii in xaggiiska soo ortay maaha. Waa nin bisin, dowladnimada u bisin, ahalka u bisin, qaranka u bisin, u soo dhowaada horta ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay isla markaana hadallo qiiro leh goobta ka jeediyey musharax madaxweyne Kamaal Aadan Guutaale. Marka waxaan rabnaa anugu inaan hormuudka noqdo oo hoggaanka noqdo in la helo galmudug maanta sida ay tahay ka fiican. Galmudug aan ciidan muqdisho looga keenin, galmudug aan dib u heshiin muqdisho looga keenin, galmudug doorasho aan muqdisho looga keenin, galmudug ayadoo la keena qorsho kataan u baahanna waxaan rabaa in lagala shaqeeyo. Magala shaqeynaysin walaalayaal, aniga haddii la idoorto oo shaqadaas aad qabataan oo la idoorto, marka koowaad waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inaan geedgeed u fariisto galmudug, magaalo magaalo u fariisto, tuulo tuulo u fariisto, oon dib u heshiisiinta galmudug maanta intay marayso, intii hagar loo qabtay, intay buusamareer loo qabtay, inaan sii dhammaystiro oo dalkan iyo dadkan dadku isma dagaashara ee dad baa isku diray, dad baa kala geeyey, dad baa kala geeyey. Waxaan rabnaa inay intaas kalena anigu aan soo dhammaystiro. Waxaan noqonayaa madaxweyne isu keena dadka, madaxweyne waxaan keenaa dadka u dhimriya, madaxweyne dadka u naxariista, madaxweyne dadka u booladhaya ayaa noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas inay u kaalmaysaan arrintaas sidoo. Dagada hobi waxay ka horreysay markii Muqdisho iyo Barbaro laga soo tago, Kismaayo waa ka horreysay, Boosaaso waa ka horreysay, laakiin siyaasad gurcana looga horumariyey. Waxaan rabaa inaan u toobo, waxaan rabaa inaan hormariyo, waxaan rabaa adduunka inaan u maro sidii loo dhisi lahaa dekadahaas iyo dekada hobyan looga dhigi lahaa dekada koowaad. Walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan mashaariicda waaweyn. Maxamed Tawane Ciilaaw, wararka telefishinka Star, Dhuusamareeb.